waa dhacdo argagax iyo naxdin ba ku abuurtay guud ahaan bulshada maqashay sidoo kale waxay si gaar ah saameyn ugu yeelatay dadka ku nool deegaanka ay ka dhacday waxaana noqonaysaa tii ugu horeysay ee la diiwaan geliyay tan iyo markii dalka ay ka bilaabatay duufaanta dagaal ee ka socota qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya xubno ka mid ah maleeshiyada loo yaqaan macawisleyda ama ciidanka xoreynta deegaanka ee gacan siiya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay gudaha u galeen guri ku yaalla deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Buulabarde ee gobolka Hiiraan waxayna halkaasi ay ku dileen wiil dhalinyaro halka mid kalena ay ku dhaawaceen dhacdadan in la dilo qof ma ahan mid hore u cusub balse waxa cusub ee soo kordhay ayaa ah in wiilasha midna la toogtay midna la dhaawacay ay kooxdu marka ay gacanta ku dhigtay ay xaniyaha kala baxday waxaana mid ka mid ah oo geeriyooday iyo sidoo kale mid ka dhaawac ahba ay ahaayeen laba wiil oo wada dhalatay isla markaana ka tirsana dadka ku nool deegaanka Abuurey ee bariga gobolka Hiiraan dhacdadan oo ah mid argagax iyo dareen gaaraba ku abuurtay bulshada deegaanka ayaa waxa u soo gurmaday dadka deegaanka wiilashaasi waxaana lagu guuleystay in mid ka dhaawac ah oo xaaladiisu ay lidatay in la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan dhalinyarada dhibaatadan ay qabsatay ayaa la xaqiijiyay in uu dhalay nin ka tirsan xubnaha ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamayay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan gaar ahaan kuwa dhowaan gacantooda laga saaray deegaanka Abuurey oo dagaal dhig ku daatay kadib ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay kula wareegeen waxaana arrintan ay noqotay mid si weyn ay u hadalhayaan bulshada deegaanka iyadoo waliba la xaqiijiyay in ay argagax gaar ah ay ku abuurtay dadka ehelka iyo qaraabada la ah xubnaha la aqoonsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Shabaab ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan waxay dhacdadani ay daba socotaa amar uu bixiyay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo dhigayay in qofkii gacanta ku soo dhiga xubin ka tirsan Al-Shabaab ama madaxiisa keena in uu heli doono lacag abaalmarin ah oo gaaraysa $10,000 islamarkaana ka bilaabanaysa $5,000 Mareykanka ilaa $10,000 oo la saaray xubnaha saraakiisha ah ee ka tirsan ururkaasi waxay u bartilmaameysadeen sababa la xiriira in markii hore dhibaatooyin kala duwan uu aabahood ka geystay deegaanka sida ay warinayaan ilaa dadka deegaanka iyagoo xaniyaha ka siibay maadaama ay aaminsan yihiin in xubnaha ururkaas ee aabahoodu ka tirsan yahay oo sidaanoo kale xaniyaha kaga siibay si dadban balse ayagoo qalliin ayay ku sameeyeen ayagoo adeegsanaya turi waana dhacdada argagaxa abuurtay sida ay sheegeen ila deegaanka raggan hubaysan ee xaniyaha kala baxay wiilashan dhalinyarada halka ay geynayaan iyo ujeedka ay ula baxeen ayaa ka dambeeya marka laga soo tago inay dagaal kala dhexeeyo ururkaas sidoo kalena uu jiro nacayb gaamuray oo bulshada deegaanka kala dhexeeyo xubnaha ururkaasi ma jirto cid tabaaxday ama sheegtay halka ay geynayaan xubnaha ay ka jirteen labadan wiil ee walaalaha ahaa islamarkaana sida gaarka loo bartilmaameysaday tani waxay sare u qaadaysaa cabsida iyo walwalka ay dareemayaan qoysaska iyo sidoo kale caruurta ay dhaleen xubna ka tirsan ururkaasi dagaalka kula jira dowladda dhibaatooyin kala duwan oo qaraxyo iyo dilal ay ka mid yihiin ka geystay deegaanka ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaana horey guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan uu soo rogay amar dhigaya in guud ahaanba la saari doono caruurta iyo xaasaska ururkaasi xubnaha ka tirsan maadaama dagaal adag lala galay saraakiishooda iyo xubnaha hubaysan islamarkaana ay suurtagal tahay in caruurta ay dhaleen iyo qoysaskooduna ay geystaan dhibaatooyin iskugu jira basaasid isqarxin iyo sidoo kale fududeyn xogaha kala duwan ee magaalooyinka ay ku sugan yihiin si walbaba ha ahaatee maamulka gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Hirshabelle ayaa laga sugayaa jawaab ay ka bixiyaan dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday deegaanka Abuurey xaniyo bixin miya loo bedelay madax ka soo jaridii xubnaha Shabaab wararka ku soo kordhana halkan ayaad ku daawan doontaa dhambaalka wararka subscribe saara sidoo kale follow garee page-kan dhambaalka wararka.